mashruucan ayaa isugu jira dhismadii xereen dayactir jiinka iyo kanaalada webiga si loo yareeyo khatarta fatahaadda ee webiga shabeelle ku sameynayo magaalada beledweyne iyo beeraleyda ku xeeran saxiixa heshiiskan oo uu goobjoog ka ahaa siihayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa dowladda soomaaliya u saxiixay wasiirka beeraha siciid xuseen ciid halka dowladda talyaaniga u saxiixay safiirkooda alberta iyo madaxa hay-adda horumarinta talyaaniga mashruucan ayaa waxa uu ku baxayaa 6 milyan oo yuuro wuxuuna isugu jiraa 3 qaybood oo kala ah dhismo biyo xereen dayactir kanaalada iyo tayaynta hay-adaha qaabilsan fatahaadda sihayaha wasiirka beeraha ayaa sheegay mashruucani inuu yahay mid ahmiyad weyn u leh deegaanada uu maro webiga shabeelle oo uu geysto fatahaad sababa dhimasho iyo burbur hantiyadeed isagoo ugu mahadceliyey dowladda talyaaniga taageerada ay la garab taagan tahay dowladda soomaaliyeed ra-iisul wasaare ku-xigeen sharaf bay noo tahay inaan maanta halkan u joogno saxiixa mashruucan muhiimadda weyn u leh dalkeenna oo ka tarjumaya ka hortagga fatahaadaha webiga shabeelle oo aan ognahay inuu dhibaatada ugu weyn u geysto magaalada beledweyne iyo guud ahaan dhulka uu maro webiga shabeelle mashruucan waxaa sida hadda safiirku sheegay maalgeliyay dowladda talyaaniga sanadkii hore ayay ahayd in shaqo bilaaba laakiin dib u dhac yimid awgeed uu ka yimid xagga waddankaas ayaa dib loogu dhigay ayuu dib ugu dhacay waxaa maanta halkan ku saxiixi doonaa mashruucaas oo ka kooban 6 milyan oo yuuro oo xooggeeda la gelin doono fatahaadda beledweyne qayb ka midna la gelin doono beeraleyda shabeellada dhexe iyo hirshabeelle sida ay ugu adkaysan lahaayeen dhibaatada uu keeno ee fatahaaddu keento ugu adkaysi loogu samayn lahaa ayuu ka shaqayn doonaa mashruucaani wuxuu dayactiri doonaa kanaalo gaaraya 36 kilomitir ayaa ku jirta in la dayactiro waxaa ku jirta in la dayactiro webiga meelaha uu ka dilaacsan yahay fatahaaddu ka keeno oo dhan la dayactiro waxaa ku jirta in dadka beeraleyda dhulkaas uu ku fatahay ku nool dhibaatada kasoo gaadhay in laga kaalmeeyo aada iyo aada baan ugu mahadcelinaa dowladda talyaaniga oo runtii wasaaradda beeraha wax badan la qabatay ugu dambeysay shalay daraad dhismihii wasaaradda la furay biildinka cusub wasaaradda headquaterkeeda in dowladda talyaanigu ay maalgelisay iyada iyo european unionka ayay deeqdaa bixiyeen iyo mashaaric kaloo fara badan waxaa ka mid a dayactirka brimo secundario channel oo ku yaala gobolka shabeellada hoose oo iyadana ay talyaanigu maalgeliyeen waxaa ka mid a dhaaman badan oo dalka meelo kala duwan oo ah laga sameeyey oo ay talyaanigu ay maalgeliyeen runtii talyaanigu aada iyo aada bay waxyaabaha infrastructure-ka ah oo dalka oo kala duwan ay noogala shaqeeyeen gaar ahaan kuwa beeraha khuseeya si fiican bay noogala shaqeeyeen waxaan rajaynaynaa in mashruucaani wax weyn ka tari doono ka hortagga fatahaadaha webiga shabeelle haddii meesha uu ka soo bilowdo la hagaajiyo waxaa kaloo ku jira carasaar baa ku jira webigii la cara saaro oo ciidda oo buuxsantay laga saaro waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinaynaa dowladda maamul goboleedka hirshabeelle si gaara madaxweynaha maxamed cabdiwaare oo mashruucan ilaa bilowgiisii runtii door fiican ku lahaa nagala shaqeeyey iyo wasaaradda beeraha hirshabeelle fulintana waxay noqon doontaa inay maamulka dowladda goboleedka hirshabeelle ay qayb buuxda ka qaadan doonaan haddii ilaahay idmo arrintaana waxay wax weyn ka tari doontaa ra-iisul wasaare oo adkaysiga abaaraha waddankeenna iyo dib u soo nooleynta kanaaladii iyo infrastructure-kii beeraha webiga haddii lahayana waxaa yaraan doona biyo la-aanta beeraleyda soo wajahda sanad walba marka munaasabadaas ayaanu u joognaa maanta inaan saxiixino wasaaraddu waxay ku leedahay un kormeerka iyo duljoogteynta laakiin fulinta waxaa yeelan doona dowlad goboleedka aada iyo aad baan mar labaad ugu mahadcelinaa dowladda talyaaniga doorka fiican oo ay ka qaadatay taageeridda mashaariicdaas kala duwan oo dib loogu soo nooleynayo horumarkii wax soo saarka beeraha dalkeenna aada iyo aad baa mahadsan tihiin waxaan rajaynaynaa inuu si guula u fuli doono insha allah wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu This important agreement for the flood control and agricultural development initiative in the Shabelle River Basin and in particular in the city of Beledweyne. This is a new contribution of 6 million euros that the Italian Corporation entrusts to FAO,
which will work in close collaboration with the Somali authorities, both at federal and state level, and with all the other stakeholders involved. I am particularly satisfied and happy with this milestone for two reasons. First one is because of the considerable effort made by the Italian cooperation, both at technical and financial level, to approve this new initiative. But above all, because of its considerable importance for the communities concerned and for Somalia in general. This program represents, in fact, the first one aiming to solve the recurrent flooding of the Shabelle River near Beletwene, which are causing greater and serious damage, both in terms of loss of human lives, crops, economic structures, and the displacement of thousands of people. I remember last year, immediately after my arrival to Mogadishu, how hard that area of Somalia was hit. And I remember here with you, I seize the occasion of remembering the losses of lives that took place last year. The Somali Authority as a whole, and of course particularly the president of Shabelle State and the Minister of Agriculture, have worked hard to achieve this result. And I'm confident that this synergy will continue fruitfully with all the institutions committed both at federal and state level, and with implementing partners for the success of the project. This initiative is of particular importance in the context of the sustainable development of the country, and it really includes all three dimensions of sustainable development: environmental, economic, and social. I hope it will contribute substantially to Agenda 2030 and to achievement of the Sustainable Development Goals, in particular Goal 2, which aims to end hunger, achieve food security, improve nutrition, and promote sustainable agriculture. Beside that, His Excellency the Minister of Agriculture also informed me that the rehabilitation of the Minister of Agriculture, funded thanks to a joint efforts of Italy and European Union, is now achieved. And the consequent better operation of the headquarters and the working environment of the officials and technicians working there will certainly also contribute to the best success of the project from the point of view of the effectiveness and the efficiency of their commitment. I wish everyone a fruitful work for the sustainable development of Somalia. Viva Somalia, viva Italia. Thank you.